shacabka ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa dhibaato weyn ku qaba waxyaabaha lagama maarmaanka u ah muwaadinka hadda ku nool Soomaaliya, waxaana ka mid ah helista warqadaha sugnaanta iyo dhalashada taasoo ay bixiso waaxda dad-degista ee dowladda hoose ee Xamar. Xarunta waaxda dad-degista ee dowladda hoose ee Xamar waxaa maanta kormeer ku tagay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Filisha. Guddoomiye Cumar oo halkaasi kula hadlay shaqaalaha ka shaqeeya xarunta dad-degista ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir marnaba uusan u dulqaadan doonin shacabka halkaasi u soo adeeg doonanaya in la kala holmariyo isla markaana qaab musuqmaasuqa loo adeegsado, isagoona sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir in ciddii lagu arko arrimahaasi tallaabo laga qaadi doono. Waxaan maanta kormeer u kuurgalaha u nimid xarunta dad-degista maamulka gobolka Banaadir. Xarunta dad-degista waxa ay leedahay dhinacyo badan oo ay ka shaqeyso iyo qaabab badan oo ay u shaqeyso. Markii ugu horreysay waxaan soo dhex galnay bulshada adeega u soo doonatay meesha, waxaan weydiinay axwaalaadkooda. Waxay ay noo sheegeen ilaa 3 culays oo ayaga culays ku ah hoolka aan u dhisnay bulshada. Waxay noo sheegeen inuu leeyahay marwaxado, laakiin marwaxaduhu ayaan ku filnayn heerkulka. Marka waxay dalbadeen heerkul ama qalab ka qabow marwaxadaha in loo sameeyo. Qodobka labaad wuxuu ahaa adeega oo ka daaha ayay noo sheegeen, iyo goob ay ku tukadaan. Saddexdaas ayaan ka sheegi karaa. Dhaliilo kale waa iska jirjireen oo noo sheegeen oo ay ka mid tahay in adeegyada shaqaalaha qaarkood ay mataqaanaa si musuqmaasuqa dadka ugu hormariyaan. Taas waa hubinaynaa haddii aan la idmo, inkastoo shaqsi ama laba shaqsi ay intaas loo sheegeen. Marka waxyaabahaas oo dhan inaan u kuur galno oo dhaliilaha meeshaas ka jiro aan xal ka gaarno ayuu ahaa socdaalkeennu. Marka dhammaan arrimaha ay soo jeediyeen xalkooda ayaan ka howlgeli doonaa biidnillaahi alkariim. Bulshada marka inay dulqaad muujiyaan, inayan maamulka dadka haya ee ratibaya sidoo kale horrontooda inayan xoogaa ku caroonin, intaas ayaan codsanaynaa dhinacooda, intaas ay ka codsanayn inaguna cabashadooda ka jawaabayna biidnillaahi. Hadalka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa ku soo beegmaya xilli shacabka ku dhaqan Muqdisho ee adeega u doonta xarunta dad-degista ee dowladda hoose ee Xamar ay ka cawdaan dhibaatooyin kala duwan, iyagoona sheegay inaysan helaynin warqadaha xilligaas ay doonayaan waqtigii loogu talagalay. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.